kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kasta aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martay ku ah Jamiila Cali Cige waa hooyo korsata caruur isla markaasina haysata meherad ganacsi bal marka hore Jamiila waxaan jeclayn inaan ku soo dhawaato barnaamijka arrimaha qoyska su'aasha ugu horeysa weydiinayna waxay tahay sidee ayay suurtagal ku tahay in hooyo caruurna korsato isla markaasina dhanka kale ay wado shaqo bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan ummada islaamka meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ikraan saciid iyo riyaad baad u mahadsantahay su'aashaad weydiisay su'aal aad u fiican weeyaan oo faa'iido leh maxay heeto hooyadu waxa ay iyadu dee ubadkeeda oran haysan kartaa ee meheradii ama shaqadii ay gacanta ku haysatayna u shaqeysan kartaa wax weeyaan in ay iyadu dadaal sameeyso waqti geliso oo ay waqti dee u sameeyso ubadkiina waqti u sameeyso maadaama imika aynu casri dee casriyadii hore ka dambeeyay ama aynu ka horumarsan aynu joogno hooyadu waxay haysataa chaanis ka fiican chaanisyadii hore way hooyoyinkii hore waxay aad ugu cadbinaan jireen ama ay ku cadilnaan jireen in ay ubadkana ay dhinac ka hayaan shaqooyinkan shaqo ka adagnaa min jireen imika horumar baynu gaarnay isgaarsiin baynu sameysanay ubadkeenii qof aad u shaqaalo aad ka dhiganaysa ubadkii ku haynaya gurigi ku haynaya oo waqti siinaysa ubadkaagina waqti waa inaad siiso oo aanad inta ugu badanaanad ganacsiga gelin waayo adduunka waxa ugu qaalisan ubadkeen ama dad aad maxay heetay aad wax taransato marka ganacsiguna waa inaad waqti u sameysaa ama shaqada aad shaqaysanayso inaad waqti u sameyso ubadkaagii aad korsanayseena aad waqti siiso marka inta badan hooyoyinkii hore waxay ku cadbinaan jireen ama ay ku dilan jireen casriga maanta taagan may haysan taleefanna may haysanin shaqaale may haysanin family-gooda sidan oo imaka isku yahay la isku ma ahayn diinta sidan deen nasteexada badan ee kalgacalka badan ee umada imka dhex gashay la isku yahay la isku ma ahayn qof waliba isaga de noloshiisa watay hooyoyinkii hore aad bay u cadilnaayeen laakiin kuwan imaka dambe ee aanu de anagu aanu kamid ka nahay waxyaabo fara badan baan noo fududaaday online baan ku iibinaa imika oo aanu gurigeega jooga ayaa la iga soo dalbada alaab meheradan tagaa qofkii baan siiya maxay heetay meherad diiban qof u qaban kartaa ayaad oran kartaa qofka anahay anaad waqtigii aad diyanana aad siin kartaa shaqadu kaliya tamaa ha ganacsi hooyoyinka qarba sabaaya duba hooyoyinka qarba biyo iibiya hooyoyinka qarba dhuxul iibiya hooyoyin buqad qarba sibay noloshooda u wataan marka hooyadan maxay heetay mar walba shaqeysanayse ee nolosheedii doonayse inay ka faysato waxa hididiilo iyo maxay heetay garab istaag ama gacan siin mar walba ku noqon kartaa inuu seegeedu caawiyo oo si ay noloshoodi wada kabaan maadaama isaguna uu raali kaliya iyadu shaqeysato isna inuu gacan siiyo oo markay ubadkii ka maqan tahay uu deesi daryeelo oo kale balse Soomaalideen inta badan waxyaabaha ma jecelo waxay idhaahdaan de ninka naagtu way sidan ay tiri way falatay maxay ku carurta ka dalqabanayaan adigu waxyaabaha saaso kala flagaada kaaga imanaya balse labadii qof markay isku kalsoon yihiin inay arrimahooda qoyska ay meel haa ubadkiina ay wada dhaleen oo mas'uuliyad ka saarantay inay meel wada mari karaan labadii qof ayaan aaminsanahay anigu qofkii kale ee maxay heetay ubadkii iyo labadiini qofba deem labadiiniba mas'uul baad ka tiina meel badooda maraysaan marka aad baan u mahadsantahay kiraan Saciid Diiriye hooyo kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqeysan karto maadaama oo qof ay haysato iyadana dhiirigeliya ama aanay hadaanay haysan oo ka fog yahay ay iyadu de isasiin karto maxay heetay niyad isasiin karto ubadkeenina haysan karto mar walba si ay nolosha ubadkeed iyo teedaba ay u kafeyn karto inay meel gaari hooyada intaasan ku baraarujinaya inay ubadkeeda meel gaarsiin karto oo aanay ku haleen kariin kaliya ta aabaha lama yiraahdoon aabuhu inuu mas'uul ka noqdo waana dhinacaaga wixii aad tari kartay Ilaahay awood ku siiyo fikrad ku siiyo maskax ku siiyo dadaal ku siiyo aad ku darsato gurigaaga iyo reerkaaga sidii ayay markaa bulshadeena ay ku dhaxloon lahay ay u arkaan in ay gabadhu ganacsato ama ay shaqo bilowdo iyadoo ninkeedina uu dhinac ka shaqeynayo aqabada badan ba kaaga imanaya oo inta badan waxa lagu oranayaa ubadkeedii ba yaan maxay ubadkeeda uga baxaysa maxay ka shaqeysanaysa ninkii ba shaqeysta maxay cuntay weeyday waxyaabo badan aflagaada kaaga imanaya balse hadana waxaad ku dhaafi kartaa adiga maskaxdaadu waa inay u jeedo inaad gurigaaga iyo reerkaaga horumariso markasta oo horumar gaadho bulshadu way ku sacabtumayaan markasta oo iyaga daba fadhiisatana mar walba waa lagu liiqayaayo de waa lagu liidayaayo hoosbad u taala laakiin markan aad horo u socoto dhibaato kasta iyo rafaad kasta way ka hor imanayaan waa inaad dadaalkeeda adeegeeda aad lahaato inaad horo u mari karto oo meel gaari karto
maxay ahayd dib kasto ka hor imaada aad uu samirkeeda lahaato marka hooyo kasto waxaan ku baraarujinaya maadaama aynu ku dhex jirno bulsho aan hooyooyinku u badneyn inay ganacsadaan ama ay shaqeeystaan in ay iyagu horumarkooda gaari karaan oo ay maxay tii meeshii doonayaan gaari karaan ubadkooda ha noqoto qoyskooda ha noqoto naftooda ha noqoto meel kasto ay isleeyeen wad gaari kartaa horumar inay gaari karaan maadaama onay u jeedsanaynin cid ka daba hadleysa iyo cid liideysa ee hoos u dhigeysa intaas aan ku baraarujin lahaa marka waxa la kulaba dhaqaalaha kasoo galiyay noloshan waa waxay qoyskeedu ku celinaysaa ha mar walba waxan iyada faa'iido u kordhay weeyaan balse hadalladan adiga kugu dhacay dulsaarka kugu ah waa wax adiga intii kugu dhacaan hadana la ilaabayo balse faa'iidada adiga ku soo galeysa waa faa'iido mar walba adiga heer ku qaadaysa gurigaaga family-gaaga arurtaada ninkaaga waa qoyskii horo muusii marayaa marka labada qof inay caawiyaan ee isla jooga arrimaha qoyska dib marka laga hadlayo waxa fiican in labada qof aad isku caawiyaan isgarab taagnaadaan ay is ogaadaan ma hawn in mar kasta lagu haleeyo aabaha oo leeyahay dee anigu halkanan dhinacayga ka waday waxa keen waa bila aadan suuqii uu ka soo waayi kara xirfad baan u lahayn karin waxyaabo farabadan baa iman karo dhacdooyin farabadan baa dee magaalooyinkeen iyo caalamka dhon ka dhaca marka mar walba hooyada waxaan ku baraarujinayaa si kasto ay wax ku qabsan karto inay ubadkeeda iyo reerkeeda iyo odaygeeda ba ay ku darsan karo ilaahay awood u siiyaha marka imka jamiilay meheradan aad hayso marka laga tago nolosha qoyska iyo saad u maareyso bal meheradan waa meherad noocii ah meherad aagab noocii bisa ee bal noo sawir meheradan haysto waa meherad ganacsi oo waxaan aanu iibinaa dharka dumarka cadarada uunsiga makeup-ka dharka caruurta waxa qalabka adigu dumarka iyo caruurta aad ugu badan hoon iibinaa marka saas weeyaan online baan ku iibinaa meheradana idin oo timadoon kaga iibinaa marka ma jirtaa wax caqabado aad kala kulantaan ama idiga hortimaada internet ganacsiga ku jirtaan ama shaqada haa way jirtaa oo mararka qaar markaad adigu sawirkii lagu soo diro oo aad shaygii jeclaato oo dalbato dibadii u dalbato oo dirsato inuuna shaygi noqonin aad maxay tahay aragto inuu shaygi sidii ka duwan yahay ama waxyaabihii la socday qurxinayay ee ku dooratay inaanu laba socono laga reebo hadda taas waa caqabada noogu weyn ee mararka qaar anagu aanan tagin dee ama aanan awood u lahayn inaan tagno oo meelaha qaar aan u dirsano nagu keentay inaan maxay tahay caqabad lagu noqoto marka sawirkii dharkii aad dalbateen ayaa tiyahan ama muqaalahan isbedelaya markii aad dalbataan aad lacagta bixisaan haa lacagti anaguna laga haystoono bixino ayaa hadana shaygi maana tayadii aad ku dooratay aanu lahaynaynin wixii quruxda badnaa ee aad ku dooratay ama shay kale oo la socdayo aad islaahayd shaygan waa shayga ugu quruxda badan ee lagu qaadan karo kumbuleed isku aha la kala reebaya marka waxyaabaha ugu badan caqabadaha ugu badan taasa kamida waxa kale oo la mida inaad hesho meel aad maxay tahay aad waxaagi kaaga socon karo oo aad ku heli karto maxay tahay suuqad ku heli karto meesha soo yiduna ay center tahay magaalada dhani ku xidhan tahay suuqo kale meelaha de laamiyada u dhawo kale meelaha soo kale waad faa'iido way ka soo gali kartaa inkastoo ilaahay arsaaqada qorayo meel kasto oo aad maxay tahay de joogto ay arsaaqada ku imanayso bal haddana waxa aad u sii muhiim ah inaad ku dhawaato meelaha centerka ah ee aad maxay tahay ka heli karto inuu ganacsigaaga horumar ku gaari karo waxa kale adigu aad caqabad noogu ah inaad shaygan aad hayso haashaygan ina tadadugu keento qiimaha tiinisa qiimo ka hooseeyo u sii taasina carqalad labaad bay ku noqotaa ganacsiga waayo qofkan suuqa isla joogtan hadaanu kanay inta tiinisa aanu ka dhisiinayn adiga carqalad bay kugu tahay wax laga yaabaa in adigu suuqi ka baxdo oo qofkan inta tiinisa in ka jaban hadii uu sii qofka loo tago marka carqaladahaasina way ka hor yimaadaan meelaha ugu badan ee laabta ka dirtaan oo dambeeyeen ganacsiga inta ugu badan horto jeena loo dirsadaa dubay anaga maadaama cabaayado iyo dharka carruurta iibina horta cabaayadaha nagu dubay baan u dirsanaa dharka carruurtana turkiga baan u dirsanaa marka jeenaha waxa nooga yimaadaaba wiiska yar yahay maadaama imka oo aanu isku socodka yar yahay oo dunidii oo cudurkan corona virus uu aafiyay maxaa la dhaa baldanka ganacsiga isaga muxuu ku keenay idinka horta hoos u dhac aad weyn ba ayaa adduunyadoo dhan ku yimaaday maadaama corona viruska cudurkan ilaahay hay naga najeeyay inagana intii uu hayna ka dulqaaday maadaama uu cudurkan ina aafiyay dhammaan dacalada dunida oo dhan waxa ku yimaa hoos u dhac weyn balse haddana intii tamarta bini'aadamka ah waxay isku dayaan in ay bal isku socodku uu si uun bal ha u socdo inay isku socodku yimaado isku socodku uu yimaadaa oo diyaaradaha ayaa alaabta kaliya la soo saaraa laakiin inta badan waxaa la xakameeyay bini'aadankiis dhexgalay qofkan inta wadan tago qofkan kale ka wadan tagay imika wadamada qaar waa la furay waayo laasim waxa noqotay inaan laga maarmi karin waxyaabihii isku socodkii
هدي نقطه ان مر هدي نهي دل دي اادو يرو ان ولي اسكو فيلانين هدنا الحمد لله رب العالمين وح مر ولب ولا اسكو باهن يحي ودنيده دعلده قف نقف كما مارمو مركا وحنا ان اركيا اما اين يموقدا ان انا ليس ان انا دل كلام مارمي كرين او سي ولو دحدا با ان او مخي هيتو او غنعسغو سوده او اسكو سوده هبا يراده لكن او سوده ان غبغبدي جميلين رجين تيلك اياد كقبتا غنعسغان اد فرها كل جرتو iyo shaqadan aad hayso iyo waliba dhanka qoyskaaga oo ah in korinta caruurtaada iyo horumarinta nolosha qoyskaagaba in masha Allah horto hamiyeeyo xoog buu u sareeyaa oo waxaan isleeyahay heer adduunyada dacladeeda laga baran karo ayad gaadhi doonta maadaama uu hamigeeyga yahay in ha business woman inaan ku biiro ama aan noqdo aan hadda ahay balse aan xoog u yarahay oo ganacsigeeyga xoog deeyo imaka uu cusub yahay balse hadana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gaaro heerka gaaro oo maxay tahay qofte la yaqaano noqdo oo ubadkaygana day ay maxay tahay yihiin maadaama anigu leader u ahay ayaguna noqon karaan in maxay tahay dad deeyaguna igu daydo oo halkii aan gaaray meel ka sareysa ay gaari karaan waayo ubadkaaga sidaad adigu ka dhigato umbay ku noqonayaan sidoo Ilaahay kuugu hagaajiyo marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meel sare ka gaaro tii qoyska haday noqoto iyaga laftirkooda aad baan u jecelahay anagoo isku duuban oo isgarab taagan in aanu meel wada gaarno waayo kaliyay inaan meel gaaro wax faa'iido ii leedahay ma jirto aniga iyo ubadkayga iyo qoyskayga dhamaan waxaan rajaynayaa inaanu meesha ugu sareysa ee ugu quruxda badan ee laga gaari karo maanta ganacsi hadii noqoto iyo nolol haaneed ba hadii noqoto inaanu ka gaarno waagaag dhigistiyaal aad ayuu mahadsantahay Jamila Calaciige oo branchka toddobaadkan ay ku martay ahayd intaan barnaamijkan barnaamijka ku gurmi doono wakiil Saciid Diiriyo idin leh sidaas iyo nabadgelyo